kasta anigu si axmed fiki aan la jeclaay inuu filimadan jeediyo maadaama nin culimo oo caalim u yahay waxa weeye bisha harta ramadaan ee barakaysan waxaan jeclaan lahaa wax badan wax yar inaan sirinayeysano bishaani aad iyo aad bilu barakaysan weeye waa bil rasuulkeena salawaatu llahi wasalaamu calayhi hanuunka bishaani ay bilato wuxuu odhan jiray waxaa caawa idiin dhashay bil aad iyo aad u wanaagsan bil la qallaqay oo la furay albaabihii khayrka bil la xiray shayaadiintii oo dhan la wada xirxiray laakiin bishaan ayada ah adiga qofka u calaysan oo naftaadaanan la xirin shaydaankii kaalmeynaya baa la xiray laakiin aadanaha waxa ugu calaysan oo ku jira waa naftiisa sida rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhiba uu noo sheegay acdaa caduwuka nafsuka bayna jambayku yidhi adow waxaa kuugu calaysan nafta labadaaba dhinac ku jirta jihaadka ugu adag qofka cidda uu la galo waa naftiisa ilaahay qur-aankiisa markuu leeyahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana kuwa jihaaday oo daraaddan u jihaaday oo jidkeenna ku jihaaday waan hanuuninaynaa wadooyinkeennaan ku hanuuninaynaa jihaadkaasi ma aha kan furinta la tegayo waayo aayaddu aayad madaniya ma aha oo madiine kula soo degina makay kusoo degtay jihaadkaasi waa jihaadkii rasuulka iyo asxaabtiisa ay ku jireen oo ah dabku nafsi ee muxaarara ku ah nafta in la kontaroolo oo lala loolamo oo lala dirro qofka bini-aadamiga marka qofba qofka naftiisa intuu uga adag yahay baa ilaahay uga dhow yahay aakhiradiisuna uga toosan tahay rasuulkeena salawaatu llaahi wasalaamu calayhi maalintii dagaalkii tabuuq tabuuq waa magaalo aad uga fog madiine asxaabtii rasuulku muddo dheer bay u socdeen gaadiidkuna waad garanaysaan wuxuu ahaa waa la lugeynayay kabaha ka dhammaaday lugihiibaa dhiigaya markay soo laabteen ba rasuulku wuxuu yidhi rajacnaa waxaa ka soo laabanay dagaalkii yaraa kii weynaada ma soo laabanay dagaalka weyn muxuu yahay bay yidhaahdeen asxaabtu makii mid ka weyn baa noo wadaa wuxuu yidhi jihaadu nafsi waa naftaada oo lala jihaado marka cadowga qofka ilaahay qur-aankiisa suuradda ugu dheer ee ku dhaartay waa suuratu shamsi wuxuu dhaartay washamsi waduxaaha walqamar idaa talaaha walnahaar idaa jallaaha walleyl idaa yaqshaaha wasamaai wamaa banaaha walardu wamaa daxaaha wanafsi wamaa sawaaha waxaana dab ahaan u khasaaray qofkii xumaanta ku qariya iyadoo naftiisu khaldan tahay oo xun tahay oo u liito isla wanaagsan falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu bimaman biman itaqaabu ilaahay yidhi naftiinna ha taskiiluu ha dhiimina way wanaagsan tahay ilaahay baa cidda taqwada badana marka horta cadowga ugu cadaysanaa insaanka ee ku tacliqay oo naftiisa ahaa ma xirna shaydaan hadduu la xiray naf oo ah ardayad shaydaan ugana dhow iyo qaadanaha uguna saamayn badan oo ah daadada keliya ruuxda iyo caqliga ee allaga aakhira ku gaarayeen najaaxaada adduuna midka aakhirana ku gaari lahayd ma xirna waxaa loo baahanyaha marka bisha barakaysan oo ilaahay uu barakeeyey soonkeeda iyo cibaadadeedu inaysan naftu la dhaafin wuxuu yihi rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayhi man lam yadac qawla zuuri walcamala bih falaysa lahu min allahi an yadaca sharaabahu wadacaamu wuxuu yidhi qofkaana hadalka zuurka ee xun aana ka tegin iyo ku camal falkiisa ilaahay uu agtiisa wax ay uga doonayso ma jirto inuu cuntadiisa iyo biyihiisa ka tago soonkaayo wax ajara iyo wax fadhiya oo aanan gaajo ahayn aad ka faa'iiday ma jirto wuxuu rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayhi
أحد فينا في سومنا يوصل أنا أقول محمد على أرياء ويسمت على سنة كل راهب أي راهب عنه يا سامنا حدثان وعبد البرقيسان رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه وسلم إذا إلى رمضان واجب كأوحى للعبا تطلعك أن جارك الكفر البعون طاي واجب كتلع بسان رمضان كأي هنين كينا وحى سنين وحا إلى هيرو سيا كلام أجر
وحنا قد باقية ترين دنبي وحنا قرية لا ترين درجة ما أرمى يا الإسلامين وهل حرف ألف هو حرف لام وحرف ميم هو حرف ميم ألف لام ميم كلية تاسد درجة يسد الحسنة يسد الدنيا لا باقية فكيف محاضر مليساء سورة الإخلاص هذا حسيب كل عن أنسيب وحنا كوست بقارة مباهنا جودي كلا وضعنا إلهي إلى رئيسة يقضى الروح قلت صدح ما جوكو قولي أي جر يعقل الروح ما دل روح بين بور الروح لأي وحي تكر طاوة إلى رئي إلهي إلى رئي إلهي جر يا رئي جوال الله عليسى العقل هذا مرحبا وقت الله هذا مرحبا حتى طهار شرط الله ذكر الإلهي طهار شرط الله أي حتى يسقني أنا سوق مريا أنا سقوى على عيسى طيب ما أنت هو أتهن أن يكرتا ذكر الإلهي تسبيح التعليم الوحي نعطيه لكن رمضان كواح وفر البلان قرآن كأي وفر البلان مرت النفط إلى يتين الوحى كل دردار ليا موسم كان خير كبلان ومرتع من مرافع الجنة ودار داري الجنة لا إلى أن نفق سارين إلى أن نقرنا صدر كان مالنوب وحى من لندن ومياء صدر كان كل كنت بلادك لما نفق الدونة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.